بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أرضي كسر دوادة عشر كرني شابتر كرني سجالات عشر كيس سجالات كسر دوادة إن عشر كرني واحد نقطة لقلني إنه كسر سمين الركاب وإنه كسر العلنه وإنه كسر الشقي إنه دمان وحي أي إنه سواق بني كسر بلو أنالايسن كسر بلو جورنالايسن كحيتي بوستن هيردي iyo trial balancing intaas inaynu casharkan ku soo koobno si ardaygu hal meel u helo iyadoo laga wada shaqeynayo casharkan wuxuu ku saabsan yahay marka waa recapkaas ama soo koobid kooban ama revision inaan ku sameyno wixii soo aragnay okay sida caadiga markaynu soo mareynay recordingka waxaynu soo sheegnay qaybta horeysa inay tahay analyzing qaybta labaad inay tahay journalizing qaybta saddexaadna inay tahay posting intaba waan soo baranay marka saddexdii waa soo sameeyayna kadibna waxaan sameeyayna postingkii markaynu marayno ayaynu account walba waxaynu sameeyayna summary ku sameeyayna ama balancing ku sameeyayna kadibna trial balance ayaynu ku sameeyayna waana stepta afraad oo loo yaqaan summarizing ka loo yaqaan okay halkan fiiri example baa inoo ku qoran waxaan sameeyayna example ka waan ka shaqeeyayna marka aynu ka shaqeeyno example ka oo arday walba uu fahmo ayaynu tirtirayna asagoo ka shaqeysan ayaynu marka slide ahaan u saareyna halkaas si markaas ardaydu noola socdaan waxa lagu yiri co analyze journalize and post each transaction walba analyze ku samee journalize ku samee kadibna posting ku samee transaction walba intaas laga rabaa ina analyze ku sameysid posting kadibna posting ku sameysid marka waxaan sameeynaa waxaan ku hormareynaa analyzing ku hormareynaa sida caadiga waa taynu soo baranay waxaan u baahanahay items ka saameynta ku dhacday markaynu analyze ka sameeyayna waxaan u baahanahay items ka saameynta ku dhacday waxaan u baahanahay itemku category-ga uu ka tirsan yahay item category-ga uu ka tirsan yahay waxaan u baahanahay inaynu ogaano effective masiyada mise waa yaraansho iyo midda u dambeysa ah entry-ga loo baahan yahay mid debit ayaa loo baahan yahay mise credit mid walba si gaar ah ayaynu u ogaan doonaa hadii rabbi idmo oo aynu uga shaqeyn doonaa hadii Allah idmo oo Ilaahay noo qadaro marka waxaan leenahay transaction walba waynu soo qaadanaynaa numberkiisa inu soo qaadanaynaa ama datekiisa soo qaadanaynaa kadibna waxaynu marinaynaa analyze-ka aynu samayn jirnay horena waa waafaynay analyze-kan khasama inuu ardaygu sameeyo sababtu waxa weeye analyze-kan maskaxda ayaa la rabaa qof walba inuu ka sameeyo waa wax la doonayo inaa maskaxda ka sameeyo okay waxa leenahay transaction-ka number 1 abril koodeedii dhacay labada item ee saameynta ku dhacday waxa weeye barni waxay bilowday ganacsi ayay bilowday maadaama ganacsi bilowday waxa leenahay waxay ku bilowday 6,000 oo cash labada ay tan saameynta ku dhacday waxa weeye 6,000 oo cash oo ganacsigii soo galay iyo capital marka labada ay tan waxay noqonaysaa cash iyo capital okay cash ku sida taqaaniinba waa asset oo wuxuu ka tirsan yahay asset capital kuna waa owner equity ama waa capital magacaas iska qaadanayna maadaama ardaydu basic iska tahay maxaa ku dhacay marka hadii ganacsi lagu bilaabo cash maxaa ku dhacaya cashkii wuu siyaaday okay marka waxaan leenahay effective waxay noqonaysaa cashkii inuu siyaaday haddaba cashku itemkani waa cash waana asad wuuna siyaaday maxaan u baahanahay waxaan u baahanahay debit ayaan u baahanahay entry capitalkiina maxaa ku dhacay way siyaaday way isla siyaadaan haddiiba cashku siyaado capitalkuna haddii asadku siyaado capitalkuna waa siyaadaysaa ayadana waxaynu u baahanahay credit ayaynu u baahanahay okay marka waa transaction-kii koowaad saas aynu u sameyno way transaction koowaad markaynu saas u sameyno waxaynu u baahanahay transaction-kii labaad waxaa la yiri she paid 1,000 cash for agreement qalab ayay soo iibsatay 1,500 oo cash ayna bixisay haddaba waxaan leenahay qalab baa soo kordhay equipment item-ka koowaad soo kordhay waa maxay waa equipment waa qalab okay qalabka maxaa lagu helay cash ayaa la bixiyay lacag ayaa la bixiyay cashka lacag baa la bixiyay marka waxaan leenahay equipment-ku waa asset waa qalab la soo katay oo wuu siyaaday cash baa la bixiyay cashkuna waa asset waa cash baxay oo wuu yaraaday marka waxaan leenahay kana wuxuu noqonayaa debit kana wuxuu noqonayaa credit okay transaction-kii labaadna sidaas ayaynu ku sameynay okay transaction-ka saddexaad fiiri marka waxa lagu yiri renti ayay bixisay oo xafiiskeeda ayay renti bixisay mar haddii renti la bixiyo waxa leenahay rentigu waa kharash baxay lacag ayaana lagu bixiyey marka waxa leenahay
itemka baxay waa maxay? Waa renti. Waxa lagu bixiyeyna waa cash. Labada item saameynta ku dhacday. Rentigu waa expense. Kharashku waa siyaaday, maxay yeleey waa kharash aynu bixinay oo ina ka baxay. Cash kuna waa asset. Lacag ina ka baxday weeye, lacagti way yaraatay. Kan wuxuu noqonayaa debit. Kan wuxuu noqonayaa credit. Okay. Transaction kina sidaas ayaynu ku dhameystirnay. Okay. Transaction ka ku xiga waxa lagu yiri qof customer ayaa wuxuu siiyay $750 oo service ay qabtay. Mar hadii service loo qabtay, waxaan leenahay mar hadii service loo qabtay, qofku wuxuu noqonayaa service kaasi sales ayuu noqonayaa. Marka labada account saameynta ku dhacaysa waxa weeye waa sales iyo lacagti soo gashay oo cash. Waa cash iyo sales. Waxaan leenahay cash ku waa asset, wuu siyaaday, wuxuu noqonayaa debit. Halka salesku uu yahay revenue, isla markaana uu siyaaday oo uu noqonayo credit. Okay, transaction kaasna sidaas ayaynu ku soo saarnay. Transaction ugu dambeeya waxa la yiri waxay heshay commission, ayay heshay 120 cash baynu ku heshay. Maxay heshay cash? Ayay heshay cash kaasna waxay ku heshay commission, ayay ku heshay commission. Cashku waa asset. Asad ayuu ka tirsan yahay, wuuna siyaaday cashkii. Waxaan leenahay wuxuu noqonayaa debit. Halka commissionku ay tahay revenue, mar haddaanu helnay dulaal weeye, commissionku dulaal bay heshay, waxa shaqay qabatay ayay dulaal u heshay, revenue-guna waa siyaaday, wuxuu noqonayaa markaasna credit. Okay. Analyse-ki marka saasaanu ku dhamaynay, ardaygu marka waa inuu awood u yeeshaa inuu degdeg saas oo kale u analyse garayn karo. Marka maadaama meeshan aysayna deeqayn, waxaan samaynaynaa waynu tirinaa kadibna ardayga waxaan u saarayna sawirada si ula socdo. Waxaan samaynayno asagoo ka shaqaysan marka wakaa intaan ka shaqeeyay dateka ku soo kordhiyay keliya oo transaction key ah. Okay, marka asagoo ka shaqaysan halka kala soco ardaygu, waxaan diyaarin doonaa journalka ayaynu diyaarin doonaa oo ah waxa inuu ku xiga effectiga markaynu samayno. Okay, hadday effectiga saa u samaysatid, journalka inaad diyaarisid way iska fududahay. Journal inaad diyaarisid way fududahay. Marka journalka ayaan ku xijin doonaa. Okay, waxaan leenahay journalka marka u horeysa waa inaynu horta sawiranaa oo aynu sawir ku muujinaa niraano journalku. Halkan waxaan ku qoreynaa general journal ama journal, labadaas magacba waa isticmaali karnaa. Inagoo ula jeedna the general journal. Kadibna waxaan samaynaynaa waayahay waxaan u kala saaraynaa dhowr kolom. Kolomka koowaad waxaan ku qoraynaa date-kii transaction ku dhacay. Kolomka labaad waxaan ku qoraynaa description ama particulars ama details. Waxaa rabti dheh description. Kolomka saddexaadna waxaan ku qoraynaa folio. Weliba aan xoogaa weynaysto halkan oo iraado waa meesha ugu badan waxaan ku qori doono. Halkan waxaan ku qoraynaa value. Value-da hadda ma isticmaalayno, waxaan isticmaalnaa inta badan standard ahaan markii ledger-ka la gelinayo xogta ayaa la isticmaalaa. Halkan waxaan ku qoraynaa debit oo lacagti inta debit noqotay. Halkan waxaan ku qoraynaa credit. Okay, date-ka u horreeya waxa weeye April 1st. Halkaas ayaynu ku wada qoran yihiin, arday walba uu arki karaa, waxaynu ku qoran tahay halkaas date-kii iyo akoonada u baahnaa inaan furano iyo kan dibid noqonaya ka credit noqonaya. Marka waxaan leenahay April 1st akoonka u horeeya furanayna waa cash. Cash-kaasna wuxuu noqonayaa 6,000 ayuu wuxuu noqonayaa debit noqonaya. Waa hadda xusuusataan 6,000 ayuu debit noqonayaa. Maadaama aynu halkan inoo ku qoran yihiin transaction isku halkan inoo ku qoran yihiin transaction halkan inoo ku qoran yihiin 6,000 ayuu debit noqonayaa. 6,000 ayuu debit noqonayaa. Okay, waxaan leenahay marka halkan 6,000 ayaa ku qoraysaa. Kapitaalku sidoo kale 6,000 ayuu debit noqonayaa. 6,000 ayuu credit noqonayaa, sorry. Okay, halkana waxaan ku qoraynaa xoogaa yar oo faahfaahin. Waxaan leenahay started business, kaasi waa transaction-ka ugu horeeya. Transaction-ka labaad waxa weeye April 2nd weeye. April waa 2, waxaa la soo iibsaday equipment ayaa la soo gatay
akoonka marka dhibitka noqonaya waa equipment qalab ayaa la soo iibsaday wuxuuna noqonayaa 1500 ayuu dhibit noqonayaa sidoo kale waxaa lagu soo iibsaday cash ayaa lagu soo iibsaday asna 1500 ayuu credit noqonayaa waxa leena marka boat waxa la soo iibsaday equipment qalab ayaa la soo iibsaday waxa la soo iibsaday waa qalab okay date-ka oo ah 3 bisha waxa la sameeyay rent baa la bixiyay kiro ayaa la bixiyay rentigaasna waxay ahayd 500 ayay ahayd hadda xusuusatid 500 ayaa la bixiyay oo renti ah oo kiro ah ardayga hadda xusuusatid marka waxa la leenahay 500 ayaa la bixiyay debit ayay noqonaysaa cash baana lagu bixiyay oo 500 ayay credit noqonaysaa waxa la leenahay marka bail waxa la bixiyay rent kiro okay transactionka afraad ama bisha afarteedii waxa la sameeyay sales baa la sameeyay si aadartay cashna waa inuu soo galay wuxuu ahaa 750 hadda xusuusatid salesna waa la sameeyay oo ah 750 okay marka waxa leenahay made sales okay waa tahay transactionka shanaad waxa la sameeyay commission bay heshay hadda xusuusataan cash baa la helay cashkaasna wuxuu ahaa 300 ayuu ahaa hadda xusuusataan 120 ayuu ahaa sorry 120 ayuu ahaa commission ah commissionkaas la helay 120 buu ahaa qaabka lagu helayna commission bay ahayd waxa la leenahay marka commission ayaa la helay commission receivedna waa dhigi kartaa oo 120 ah waaye kadibna waxaan u baahanahay labada dhinacba inaan isku soo darno hadda aad fiirisid dhinacaani waa 6,700 8,800 labada dhinacba isku darayna waxaan leenahay waa 8,800 okay total baan u bixinayaa ama grand total baan u bixinayaa 8,800 okay waye labada dhinacba way isku kale ekaadeen waxaan diyaariyay journalka ayaynu diyaarinay si ardaygu noola socdo marka page-ka labaad ayaan ugu diyaarinay wakaas dhammaantood asagoo kugu diyaarsan sida aynu hadda usoo diyaarinay asagoo kugu qoran kadibna waxaan u gudbayaa postingkii ayaan u gudbayaa oo ah inaynu diyaarino aan akoonnadii okay waye waa yahay marka inagoo journaalka haysana waxaynu u baahanahay inaynu boostin samayno hadda xusuusatid 5 akoon ayaan u baahanahay cash capital equipment rent iyo sales 5 akoon ayaan u baahanahay 5ta akoon iyo commission ayaan u baahanahay marka waxaan ugu hormarinayaa akoonka liyaado cashka ayaan ugu hormarinayaa cash ayaan ugu hormarinayaa marka xogta oo dhan waan qori karaa laakiin waxaan kasoo gaabsanayaa xogta itemiska ayaan kusoo gaabsanayaa date-ka si uusan waqtigu inuu ka dhicin date-ka waan ka daynayaa marka waxaan leenahay itemka u horreeya wuxuu ahaa cash wuxuuna ahaa itemka waxaa soo galay capital oo ah 6,000 waxaan furayaa akoon la yiraahdo capital ayaan furayaa kadibna waxaan ku qorayaa in akoonkaas cash uu soo galay 6,000 ah okay item kale oo waa equipment ayaa la soo iibsaday cash baan lagu siiyay cash ku inoo furan yahay equipment ayaynu furanaynaa akoon liyaado equipment ayaynu furanaynaa equipment gaasna waxa leenahay lacag cash ah ayaa lagu soo qaatay waxayna ahayd 1,500 cash keenay baan tagayna waxa leenahay waxa la soo gatay waxay ahaayeen equipment qalab ayaa la soo gatay 1,500 ah ayaa ku baxday qalabka la soo iibsaday okay transactionka saddexaad ayaan u gudbinaa renti oo cash lagu soo gatay waxaan furaynaa akoon liyaado renti ayaan furaynaa akoon liyaado renti ayaynu furaynaa akoonka rentiga waxa leenahay cash iyo lacag ayaa lagu bixiyay waxayna ahayd 500 ayay ahayd sidoo kale akaana imaanayna waxa leenahay renti cash ayaa lagu bixiyay 500 ayayna ahayd okay
waxaan furaynaa sidoo kale sales iyo cash. Cash waa inoo furan yahay, sales ayaynu furaynaa. Waxaan leenahay sales baa dhacay, sales ka dhacay wuxuu inoo soo geliyay 750 ayuu inoo soo geliyay. Akoonka saleskana waa furanaynaa. Waxaan leenahay halkani waa sales, dhinacaana waxaa ka geliya 750. Okay, midka ugu dambeeyana waxa weeye commission iyo cash. Cash waa inoo furan yahay, commission ayaa inoo soo galay oo ah lacagtii inoo soo xarootay ee revenue-ga ahayd, waxayna ahayd 120. Waxaan furaynaa akoon la yiraahdo commission received, waa dhigi kartaa commission received, waa dhigi kartaa. Okay, waa yahay dhinacaan. Marka waxaan leenahay waxaa ka gelaya cash oo ah 120. Shaqada labaad aan bilaabayna waxa weeye inaynu akoonnada oo dhan xirno. Marka halkaas waxaan ku joojinay waa boostingkii baynu dhammaystirnay. Waxaynu bilaabaynaa marakan inaynu akoonnada oo dhan xirno. Waxaan leenahay akoonka cashka marka aynu xirayno, marka u horeysa labada dhinacba hoosta ka xariiqaysaa. Dhinaca waa isku soo daraysaa, waa 6,750, 6,870, dhinacaana waa 2,000. Waxaa weyn 6,870, 6,870, dhinacaana waa 6,870. Lambarka weyn baa labada dhinacba dhigaysaa. Kadibna waxaa soo saaraysaa 6,870 iyo farqiga u dhexeeya 2,000 waa 4,870. Waxaa dhigaysaa dhinac yaraa aleeda 4,870, halkana waxaa u bixinaysaa carry down ama balance carry down. Lambarka aa carry downka siisayna dhinaciisa kale ayaa waxaa ku geynaysaa brow down oo waxaa leedahay 4,870. Okay, capitalkii baan u imaanaynaa. Markaan capitalka xirayno labada dhinacba hoosaan ka xariiqayna sida caadada noo ahayd, dhinaca isku soo darayna waa 6,000, dhinaca waa 0, marka 6,000 baa qaadanaysaa. Waxaa leedahay 6,000, dhinacaana waxaa ku qoraysaa 6,000 labada dhinacba. Kadibna waxaa leedahay carry down ayaad u bixinaysaa, farqiga u dhexeeyana waa 6,000, waa 6,000. Brow downkana waxaa ku geynaysaa 6,000 ayaad ku geynaysaa. Arday walba waa inuu saa u sameeyaa. Equipment-iga sidoo kale ayaan u xireynaa. Waxaan leenahay waa 1,500 dhinacaana waa 1,500. Sababtan durbadii u qaadanay waxa weeye dhinacaan iyo dhinacaan, dhinacaana weyn, dhinaca weyn ayaa mar walba qaadanaysaa. Waxaa leenahay marka kani waa carry down, wuxuuna noqonayaa 1,500. Okay, brow downka muxuu ku imaanayaa? Brow downka wuxuu ku imaanayaa 1,500. Hal mar baa hoosta ka xariiqaysa. Okay, waxaa inoo haray rent iyo sales iyo commission. Kurwani waa expense iyo revenue ama waa nominal accounts. Markaan xireyno marka iyaga income statement-iga ayaynu ku xireynaa. Waxaan leenahay dhinacani waa 500, dhinacana waa 500. Labada dhinacba sidii caadiga ah u xiri jirtay ayaad u xireysaa. Kadibna waxaa leedahay waxay aadaysaa income statement-iga ayaa 500 aadaysaa. Salesku waa 2,000, 750, dhinacana waa 750, dhinacana waxaa leenahay income statement-iga waxaa aadaya 750. Commission-ku waa 2,000, dhinaca waa 120, dhinacaana waa 120, waxaan leenahay income statement-iga waxaa aadaya 120. Okay, waaya step-ta labaad marka waxa weeye inaynu diyaarino trial balance. Marka akoonnadii inoo furan ayaynu trial balance-iga diyaarsanaynaa. Marka akoonnadii waa kuwa waa inoo furan yihiin kulligood, waa inoo furan yihiin. Marka waxaan samayn doonaa insha Allah akoonnadii aynu soo xirnay ayaa ida tusi doonaa, isleerka saari doonaa, kadibna trial balance-ga waxaan geynayo ayaan ida tusaya. Okay, marka trial balance-ga ayaanu diyaarin doonaa oo ah step-tii ugu dambeysay aynu samaynaynay saaka, oo aynu saaka qabanaynay ama step-tii ugu dambeysay aynu ka shaqaynaynay. Okay, way marka waxaan leenahay trial balance-ga sida caadiga ah ganacsiga magaciisa ayaa meesha u koraysa lagu qoraa. Ganacsiga Barni buu ahaa, haddaad xusuusataan Barni ayaa lahayd. Akoonkana waxaa loo yaqaanaa ama statement-igana waxaa layihahdaa trial balance ayaa loo yaqaanaa. Waxaan leenahay as at marka bisha maalintii ugu dambeysay hal bil bay kasoo qaaday inuu xisaab xirkeedu ahaa. Waxaan leenahay 31 April mise 30 bay ku dhammaatay meelahaas, 31 ilaa 30 bay ku dhammaatay. Marka waa iska malawaalaynaa. Kadibna waxaan leenahay akoonnada magacoodii baa halkan ku qoraynaa. Halkana waxaan ku qoraynaa key debit ahaa balance-igiisi, halkana waxaan ku qoraynaa key credit ahaa balance-igiis. Kadibna waxaynu samaynaynaa statement-iga, waa saas aynu u diyaarinaynaa. Okay, waya sidaas ayaynu u diyaarinaynaa. Marka aad u diyaarinaysid waxaa lagaa rabaa statement-i aad u qurux badan inaad diyaarisid, maxaa yeelay presentation-ku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha hadhow lagu qiimeynayo ardayga ayuu ka mid yahay. Okay, waya
akoonka u horeeya waxa weeye cash ayaynu qaadanayna balance waxa qaadanayna balance barood aan wax leenahay cash balance igisu wuxuu ku jiraa debitka waana 4807 en akoonka ku xiga waa capital capitalkana balance barood aankisu wuxuu ku jiraa creditka ayuu ku jiraa waana 6000 en capital weeye akoonka ku xiga creditka ayaa waxa kaga jira 6000 en akoonka ku xiga waa equipment debitka ayaa waxa kaga jira 1500 equipment debitka ayaa waxa kaga jira 1500 1500 okay akoonka ku xiga waa rent creditka debitka ayaa waxa kaga jira 500 debitka ayaa waxa kaga jira 500 maxay meesha income statement uu ku qoran tahay maana lidkeed ayaan u baahan sababtu waxa weeye income statement igana hadda waa balancing figure marka income statement iga la tago debitka ayaa waxa kaga jira 500 marka wax leenahay debitka ayaa waxa kaga jira 500 en saleeski ku soo haray creditka ayaa waxa kaga jira 750 saleeski creditka ayaa waxa kaga jira 750 akoonka kale oo loo yaqaan commissionka saleeska ayaa waxa dhinaca creditka ayaa waxa kaga jira 120 kadibna waxaanu sameynaynaa waa isku soo wada dareynaa waxaan u sameynaynaa totalis ayaynu u sameynaynaa kadibna waxaanu isku wada dareynaa dhinaca marka isku soo darno waxay noo noqonaysaa 6800 iyo 7 dhinacaana waxay noqonaysaa 6800 iyo 7 intaas ayaynu markaas ku soo xirnay oo akoonkii ku soo dhameynay casharkeennina intaas ayuu maanta inuu ku eg yahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.